ku xidhnaa. Wariyaasha ka howlgala warbaahinta kala duwan ee gobolka Sool ayaa ka hadlay xadhigga wariye Cabdi Maalik Muuse Coldoon oo muddo sanad ku dhow ku xidhan jeelka weyn ee Mandera, waxayna saxafiyiintaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Bixi Cabdi si naxariis loogu codsaday in xorriyadiisii dib loogu soo celiyo. Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaantayo baada saxafiyiinta ee ka howlgala gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, waxaanu salaanta bacadkan u taagannahay si aan uga hadli lahayn suxuufi Samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo in badan iminka ku jiray xabsi. Samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon waxau ka mid ahaa wariyaasha u shaqeeya dadka danyarta, dadka masaakiinta, ha yeeshee cid kasta way khaldami kartaa oo malihin Cabdimaalik ma khaldamayo. Marka waxaanu hadalkaygu ku aruursan yahay madaxweyne, waxaanu maanta kaa codsanaynaa inaad cafis u fidiso Cabdimaalik Muuse Coldoon si la mid ah dadka aad cafiska u fidisay, waayo Cabdimaalik wuxuu ka mid ahaa dadka miskiin caawiyaha ah. Waxaanu mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan hadalkayga ku celinaynaa, haddaan nahay baada saxafiyiinta ee ka howlgala gobolka Sool iyo gaar ahaan degmada Laascanood, in madaxweyne aad cafis u fidiso Cabdimaalik Muuse Coldoon. Bismillaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Halkan waxaanu ku taaganahay maanta warbaahinta ka howlgasha guud ahaan magaalada Laascanood, xarunta gobolka Sool. Ujeeddada kulankaygu waxaa weeye in aanu halkan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bixi Cabdi ka dalbanno in uu cafis u fidiyo wariye Samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddo dheer ku xidhan xabsiga dhexe magaalada Hargeysa. Waxaan madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba ugu baaqaynaa in uu wariyahaas xorriyadiisii dib ugu soo celiyo. Dad badan oo danyara oo aan hadli karin oo dhiban ayuu caawin jiray, ayuu codkiisa ugu shaqayn jiray. waxaan ka codsannaa madaxweynaha maadaama bishii Ramadaan ay nagu soo dhowdahay, fadliga bishii Ramadaan awgeed inuu cafis u fidiyo Cabdimaalik Muuse Coldoon, xorriyadiisana dib u helo. Codsigayga madaxweyne waxaan rajeynaynaa inuu soo gaari doono, aad nanaga aqbali doontid. Codsi cafis uga dirsananaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bixi Cabdi. Madaxweyne, waxaa ku leenahay noo sidaa saxuufi Samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddo laba sano amba hal sana ku xidhan xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Inaan codsi u dirno madaxweyne Muuse Bixi Cabdi, madaxweyne, codsigan aan ku dirano ee ku aadan siideynta Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ma aha codsigii ugu horreeyey, mana noqon doono kii u dambeeyey. Maanta waxaanu halkan u soo istaagnay annagoo aabbahdii warbaahinta gobolka Sool inaanu ka hadalno xadhigga Samafale wariye Sheekh Cabdimaalik Muuse Coldoon oo in muddo ku xidhnaa xabsiga dhexe magaalada Hargeysa, caasimadda Soomaaliland. waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa inaad cafis u fidiso oo xasaanadiisu soo celiso wariyahaasi. Waxaan halkan isu soo taagnay inaan ka hadalno xadhigga wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon. madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bixi Cabdi, waxaan ka codsannaa inuu cafis u fidiyo Cabdimaalik Muuse Coldoon. Ifti Xamaar, Shaalbada Cas 24 TV, Laascanood.